xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa ku gacan saaray dalab uga yimid madaxweynaha Soomaaliland. Warqad shalay ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku marti qaadayo kulan saddexda xisbi qaran ee kulmiya Cod iyo Wadani, balse labada xisbi mucaarad ee Cod iyo Wadani ayaa ku gacan saaray dalabkaasi madaxweynaha ka yimid, iyadoo aanay jirin war rasmi ah ka soo baxay dhinaca mucaaradka, balse xogaha uu bulsha TV helayo ayaa sheegaya in xisbiyada mucaaradka ay ka biyadeedeen laba qodob midkood. Waa qodobka koowaad in xisbiyada mucaaradku ay ku doodayaan in madaxweynaha Soomaaliland arrinta doorashooyinka ugu rabay in lagaga hadlo xafiiska madaxtooyada uu isagu mar hore go'aanka gaaray, isla markaana aanay welin wax doorashooyin oo lagaga wada hadlo madaxtooyada, maadaama ay yidhaahdeen uu madaxweynuhu mar kasta go'aan uu isaga u gaaro uu gaarayo. Arrinta labaad ayaa iyadu noqonaysa in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu rabo xubnaha mucaaradka inuu sawir la galo xilli la filayo in dalalka dimuqraadiyadda ee danaya doorashooyinka Soomaaliland ay dhowaan iman doonaan gudaha Soomaaliland. Wixii warara ee ka soo kordha waa inuu gordho. Samatar Cumar Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa. Macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo? Haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama Dahab Shield si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Macmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn, waa guji waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba macmiil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.